dhanka kalena xoogsatada murugmaalka gobolka banaadir ayaa iyaguna maanta dhigay bannaanbax lagu taageeraya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka cusub ee soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo. Wariye cabdiqani axmed abdidoon ayaa umuurtaas eegaya. Farmaajo aabaha dayarta, aabaha dayarta u dadaalaha bulshada si soo bax ballaaran oo ay maanta ka dhigeen magaalada Muqdisho. Xoogsatada muruqmaalka gobolka Banaadir ayaa waxay soo baxooda ku taageereen doorashada madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ee 8 bishan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigay mas-uuliyiinta muruqmaalka gobolka Banaadir oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa ay madaxweynaha u muujiyeen taageerada ay muruqmaalku u hayaan madaxweyne farmaajo. Malaayiga da soono aminiga da nasrigi alla keenayo welugu ducay wartana dootaladahay daynka hambaryay cimri raagiyo ilaah caafimaad ku sii cabdi weeliyo ilaah tarankaaga badi jannadii firdowsana rabow rugtadikaye. Waxaanu ka mid nahay bulshadii ay u dhalatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsannahay oon u hambalyaynaa rabitaankii shacbiga ay ka jawaabeen golaha shacbiga, maadaama ay maqleen codkeenni ay noo soo doorteen madaxweynihii aan ku faraxsaneen oo aanu sugayni muddo fara badan. Madaxweyne, waan ku hambalyaynaa hambalyada waxaa la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta gobolka Banaadir degan oo isugu soo baxday taageerada madaxweynaha. Waxaan salaamayaa marka ugu horreysa iskaashatooyinka meeshan tagan oo kala duwan oo iskaashatooyinka gobolka, waaxda saxaafadda. Waxaan rabaa inaan hambalyada marka koowaad u diro guddoomiyaha gobolka Banaadir oo waxqabad badan muujiyey maanta taageeradan ballaaran isagu horkacay oo fidiyey. Markaa intaas salaama kadib waxaan u soo noqonayaa muhiimadda meesha aan u taagan nahay oo ah inaan madaxweynaha farriin u gudbinno la doortay oo shacabku raalliga ay ka yihiin. Waxaan leenaa madaxweyne marka hore baarlamaanka ambalyaynaynaa geesinimadii ay muujiyeen inay codkii shacabka maanta ay mateleen oo ay ku guulaysteen wixii ninkii shacabku rabay inay soo doortaan. Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed guddigiisa fulinta uu shiray iyo guddiga golaha dhexe waxaa go'aan ay ku gaareen inay ka qayb ka hambalyo ay u diraan oo ah ku saabsan shirkan jaraa'id. Waxa ku saabsan yahay hambalyadaas oo u dirayaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo. Waxaana leenahay dowladdan si dhab ah u xaqiijinayna inay u dhalatay dowlad shacabka, khaasatan ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaa kaa codsanaynaa in aad shaqo abuur noo samaysid. Dhalinyaradii Soomaaliyeed kala bar badda ayay ku dhamaadeen. Waxaan kaa codsanaynaa xog soo gabagabeynaynaa shaqo abuur in loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Inaan u hambalyeyno madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo, hambalyaan leenahay xilka Allah kula qaribka aan leenahay. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay madaxweyne dadka shacabka oo danyarta iskaashatooyinku waxay ka mid yihiin dadka danyarta oo shacabka oo baaba'ay dhibaatana ka soo gaartay dowladnimo la'aantii hore iyo dowladdii dhacday hadeer oo mad xilligooda dhammaaday oo danahoodii iyo shaqadoodii iyo xamaalkoodii hor istaagteen. Waxaan leenahay hambalyo waxa weeye waxay dowlad mataqaanaan ka rajaynaynaa dadka danyarta oo Soomaaliyeed inuu nolol ku noolaado, in sidii aada ballan qaaday aad garab siiso dadka danyarta oo Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn uga dhacayay bannaanbaxyo lagu taageerayo madaxweyne farmaajo. Taqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.